isduwaha caafimaadka gobolka Sool Dr. Bilaa Xaaji Maxamuud oo safar shaqo ku mariyay goob ka tirsan gobolka Xaasimo ayaa booqday degmada Talee isagoona tagay meelo ay ka mid yihiin isbitaalka weyn ee Talee iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu la kulmay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan goobahaasi. Waxaan mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadnaq marka hore. Marka labaad waxaan mahadcelinaynaa waftiga caafimaad ee hoggaaminaya isduwaha gobolka Sool, Mr. Bilaa. Sidoo kale waa ujeedaan halka waxa weeye isbitaalkii degmada Talee waa shaqaalihii baanu nahay aniga oo ku hadlaya afka shaqaalaha ahna in charge-ka degmada isbitaalka. Alxamdulilah rabbil caalamiin shaqadu way fiican tahay. Isbitaalka sida guduhu ka dhawaajiyey waxaa taageeraan gacanta ku haya ururka bishaas. Aad iyo aad buu mahadsan. Maantana waxaa nala jooga dee wasaaraddii madaxii ugu sarreeyey ee gobolka. Waxaan iska wareysan lahayn iyo baahiyaadkii iyo duruufihii jiray xaaladii waan iska wareysanay waana u gudbinay. Insha Allah bismillahi kariim da wada shaqeyn wanaagsan wixii wax qabado oo ilaahay idinkiis. Bismillah raxmaan raxiim. Weli waxaan kula jirnaa kulmeerkii gobolka Xaasimo. Gobolka Xaasimo hadda waxaan taagannahay MCHSBS-ka degmada Talee. Runtii oo shaqaalihii shaqaynayeen haddeer runtii MCHka Talee burukiraaba ku jira qayac badanna waa ka muuqdaa. Hablaha shaqaalaha hadda waxay sheegeen in la yidhi guriga waa loo baahan yahay oo ay guriga laga saarayo. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa bal waanu hawlgelinaa annaga iyo wasaaradda dhexeba inaan hawlgallo iskugu tagno si bal loo raadiyo bal hanti ama bino uu leeyahay MCHku. Waa dhib saaka hooyada ku umushay oo in layahaa haddana galabta waa la guurayaa oo MCC waa laga baxayaa muddo dheerna kuri ku soo jiray. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqaalaha caafimaadka ilaa hadda saacadda goobta ku sugan ee shaqaynayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan horta kidkii dawada ahaa isu soo diibno wixii awoodayada dawada ugu horeysa waa isu soo diinaynaa baalicid taageerta MCHka laftiisana insha Allah waa raadin doonaa. Waxaan baa ku tirayaa gurbajoogta deegaankan waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan MCHka dhismihiisa oo dhagax badan u yaallo. Haddii loo dhiso 3 qol ama 4 qol waa waxtar weyn weyn. Marka waxaan codsanayaa mar labaad in laga hawlgalo oo bal gurbajoogta wixii ay ku caawin karta MCHka runtii annana wixii ama hay-addii la keeno ama sabalayga ama tababarka shaqaalaha ama gurnoogaadintooda waa isbarbar taagi doonaa insha Allah. Waxna kama hakan doono wasaaradda dhexe wixii ay MCHka ku tala gashay ma xuma insha Allah waa soo bilaabi doonaa oo wasaaradda dhexe iyo heer gobol iyo heer wasaaradda dhexeba waxaan rajayn doonaa insha Allah inaanu mataqaana isbeddel weyn baan rajayn doonaa. Waxaanu kormeer shaqo ugu baxnay gobolka Xaasimo gaar ahaan dhowr degmo oo ka tirsan meelihii caafimaadku shaqeynayeen xarumaha caafimaadka. Waxaan ku hormarnay degmada Xalin. Socdaalkan waxaan xoogaa u noqonaynaa bal meelihii goobihii caafimaadka ee Xaasimo aan ka furay degmada Talee inaan basay u shaqeynayaan ogaanay iyo baahiyahooda. Xalin baan soo furay oo shaqeynaysay. Waxaan joognaa cusbitaalkii Talee, Laasa Cudin, Godaale Groupley, Sintuwa waa shaqeynayaa. Insha Allah maalmaha soo socda ama bishan gudaheeda waxaan rajaynaynaa inaan degmada Soomaaliyo iyana kuxo oo MCHka u shaqeynaya inaan cidkeyno hay-ad taageerta. Markaas socdaalkayagu wuxuu daaranaa inaan ogaano xaaladda caafimaad ee gobolka Xaasimo inaan ogaano. Maasha Allah meel fiican bay marayaan. Meelaha kale aanaa meelna waa kitabi doonaa haddii Ilaahay yidno. Intii waxaan mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muddo siteed birooda waxaanu ku dhaqaaqnay xawli aada u sarreeya haddaan nahay caafimaadka Sool oo runtii kolley 120 cashaar la ansixiyey madaxweynu in la qaato MCH oo min 3 MCH Sool. In fact waa ka badan oo 120 baan sii wadnaa dadkii waa fahmay waxqabadkii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda wasaaradda dhexe caafimaadka ee wasiirka wasaaradda caafimaadka. Xasan Cali, Star TV, Laasanad.